السلام عليكم لمن أرضى صوماليت ملك استجوكتان سودو هذا أو حمبرنينا conversation وده شيء كيسي أبوت كسابسن شوبن سو أديجيسي أها قف كودا لحيدي what did you do today ما أنت محات سميسي what did you do today ما أنت محات سميسي I went to وحان أدي شوبن أديجيسي أيان أدي أديجيسي أن سو أديك تعمل I went to وحان أدي shopping so adigaysi ayan aaday did you buy mu had to ibsitay anything wax ma to ibsitay did you buy anything wax ma to ibsitay yes ha I bought waxan soo ibsaday a few things shayal yar yar ayan soo ibsaday yes ha I bought waxan soo ibsaday a few things shayal yar yar ayan soo ibsaday what did you buy ma had to ibsitay I bought waxan soo ibsaday this coat chakadan do you like it ma ka heshay I bought waxan soo iibsaday this coat jacketan ayaan soo iibsaday do you like it ma ka heshay yes ha I like it waan ka helay it is very pretty aad bay qurux badan tahay yes ha I like it waan ka helay it is very pretty aad bay qurux badan tahay where did you buy it xageed ka soo iibsatay where did you